Hebro i o Sharma Boy. طبعا محمد عياض الله ينطس ليه دولا ما عرفت تقول ايه بسم الله اكثر دمان من الكلام عاوي احد سنة وراتن اكتوبر تهي فنانك 2020 لأكون إلى أتم هبل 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 عدنتي شعبك مقدشة كذب مركو هري شعبك في صور دوية فنان كاس وآه فنان كل شيء مقدشة إعادة جعشها taageero badan ku leh bulshada dhexdeeda hadii aan magaciisa soo qaddimo oo aan ii soo gudbiyo hebel hebelkaas oo aad caan u ah bulshaduna ay aad u taqaan waxaan hubaa saxab badan inuu dhici doono waxaan hubaa in aad uu hor ku gelgeli doono taageerayaal badanna ay dhoolo tus aad u weyn dhigi doonaan waa kee fanaanka da'da yar ee bulshadu jeceshahay waa fanaanka caanka ah alfanaan Sharma Boy horta qofka waxaa fiican ilaahay dartii inuu kuu jeclaado qofka ilaahay dartii kuu jeclaado ilaahay dartii baa loo jeclaada dadka aniga waa jeclaa say ii jecelyihiin Sharma Boy diyaar u yahay qorshahan uu ahaa inuu heeso marka ha hor dhicina Sharma waa mahadsan yahay intaan idin heesin ka hor waxaan rabaa horta soomaaliya hore u tiri qof labisana daaragti nin labisan nin baa u booran aniga maanta macnaha intaanoo bulshaa macnaha ii codaysaa xitaa waaba la buuxaa meesha haddee todoba qof iyo codayaan laheed ay dhihi lahaayeen sanadkan fanaanka muqdisho tahay waa iga badnaanaya laakiin hadda waxaa waaye anaad isku haystay inaan ahay maadaama marka waxaan rabaa hadda aniga laftirkeyga inaan meeshaan qof wax gudoonsiiyo qof kale maaha qof ii dadaalkan intaan aan soo marnay xoogaan mas-uulka ka ahaa Saalim Kiski saaxiibkii kaameramaankayga editorkayga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأود ما سنتين دمانتين شرم بوي سأوقع دسين. أنا قد قلبي وحواي عادي نودي. كل إلى كل جنوا دوا تصل ما ليه هان ولا تصل.